agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo hawlo shaqo u jooga gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer hawleed ku tegay Cisbitaalka Guud ee magaalada Burco oo ay ka socoto shaqo adag tayo dardargelin iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran taas oo mas'uuliyiinta cisbitaalku ku hawlan yihiin sidii bulshadu uga heli lahayd adeeg kasta oo caafimaad isla markaana uga jawaabi lahaayeen baahi kasta oo bulsho agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa kormeerkan iyo booqashadan ku tegay qaybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalka Burco kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaybta daryeelka iyo dhaqidda kaliyaha qaybta daryeelka xooggan ee gaarka ah qaybta sawirada iyo baaritaanada qaybta gargaarka degdega ah qaybta caruurta oo dhammaantood ah halbowlaha iyo goobaha ugu mudan cisbitaalka kuna qalabaysan shaqaale dhaqaatiir xirfad leh iyo qalabkoodii oo tayo badan sidoo kalena agaasimaha guud ayaa ka qayb galay shaacinta iyo shaqagelinta qaybta daryeelka xooggan ee gaarka ah oo dhowaan xadhiga laga jaray taasi oo shaqayn doonta mar walba agaasimaha ayaa mid u dul istaagay bukaanada ku jira qaybaha kala duwan ee uu kormeeray isaga oo la sheekaystay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer agaasimaha cisbitaalka iyo maamulaha cisbitaalka ayaa si weyn u soo dhaweeyay agaasimaha xogna ka siiyay qaybaha cisbitaalka muhiimadda uu leeyahay gobolada bariga taas oo agaasimuhu ku soo arkay indhihiisa shaqada waafiga ah ee ka dhex socota iyo bulsho ku qanacsan hanaanka hagidda iyo howlqabadka cisbitaalka ka dhex jira adeegyadiisa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Cabdi Axiis Cumar Muuse agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Abdulrahman Ahmed Mohamed iyo mid kamid ah dhaqaatiirta cisbitaalka ayaa xog ka siiyay agaasimaha departmentyada uu ka kooban yahay waxa uu dhammaystiran dhammaan wixii looga baahnaa dhakhtar oo qaybaha kala duwan waxa kala duwan ilaa 16 waaxood tusaale ahaan qaybta surgeryga oo inoo diyaara dhaqaatiirtii taqaquska lahaa ay ugu horeeyaan dhaqaatiir ajnabi iyo Soomaali bay inoo joogto waxa kaloon ballaarin ku sameeynay qaybtii qalimada ama tiyaatarka kaas oo ku soo kordhinay markii hore ahaa ilaa 3 qol oo midkiiba 2 qalin lagu sameyn karo haddana mid kale oo 2 sariirood oo lagu sameyn karo 2 qof oo kale marka ugu yaraan maalintii waxa la gali karaa markiiba 6 qalina lagu gali karaa oo qalabkiisu u dhameystiran yahay qaybtii maternity-gi oo dhaqaatiirtoodina u dhameystiran tahay qaybtii caruurta waqtiga oo sidkooda gaarin lagu xanaaneynayay sidoo kale qaybtii caruurta oo pediatric ward-ka oo ah qaybaha ugu badan inkastoo taas u baahan tahay in la ballaariyo oo inta hadda inuu haysano wardkii iyo bukaanadu inay isleekayn emergency-gi isagana waxa jooga qaybtii lafaha oo dhakhtarkii noo joogo oo dhammaan la sameeyay qalimadii lafaha iyo dhaawacyada qaybtii dialysis-ka ama kaliya dhaqida kaasiyo hadda inoo joogan dad ka badan 20 qof lagu dhaqo maalintii 6 ilaa 8 qof lagu dhaqo kaasiyo maalinka si joogto ah u shaqeynaysa qaybtii turaamada ama dhaawacyada oo maalin dhaweydna aan daa ka jirnay oo dad qof ka soo dhaawacma la soo loogu shaqeeyo soo kala qaybtii wadnaha ayaa iyadna inoo shaqeynaysa oo dadka bukaanka jiifa waa isbitaalka iyo OBD-ga bale qaybtii ICU-ga wanaga maanta insha Allah shaqada bilaabi doonta nagala soo qayb gashay taas oo lagu waxaan doonaa dadka aadka u xanuunsan qaybtii radiology-ga ama sawirada oo yadna inoo diyaaro oo CT scan-kii iyo ultrasound-kii qaybtii waliba Doppler-kii ee ugu anuucigu casrisanaya ugu horeen waxaan halkan ku soo dhaweynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey oo maanta booqasho ugu yimid cisbitaalka indhayn iyo qaabka uu shaqeynayana ku soo maray dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalku mudane agaasime muddadii koobnayd ama sanadkan 2024 waxyaalaha uu cisbitaalkan ku talaabsaday runtii aad bay u badan yihiin maantana waxaan halkan u joognaa inaynu furno qaybta lagu baxnaaniyo dadka xanuunkoodu aadka u daran yahay qaybtaas oo 24 saacadood shaqayn doonta dhakhtarkii iyo neerastina ay qofka xanuunsanaya minute u eegi doonaan kolba u cabiri doonaan calaamadaha laga maarmaanka ah ee qofka nool laga cabiro sida blood pressure-ki iyo respiratory rate-ki dhammaan vital signs-ki cisbitaalku midanaga simee inta imika 2024 cid maanta أوران كرتا دين أيها الغولي هاي هواي راتة ما تشرتو. hypertension, diabetes, severe pneumonias, heart failures from trauma, traumatic brain injuries, chest traumas. So all these patients need critical and intensive care in a dedicated isolated ICU. So this ICU is equipped with healthcare professionals from the most senior professionals to the junior ones, and it is the nurses are trained. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa uga mahadceliyay maamulka cisbitaalka dardargelinta shaqada tayada iyo howlaha ka socda sida ay ugu maareeyaan ugana go'an tahay u shaqaynta dadku. dambeeyay inay wasaaraddu xooga saaraysay sidii cisbitaalka loo xoojin lahaa qaybihiisa kala duwan. waxaynu keenay mishiinkii weynaa CT scanka oo ay wasaaraddu keentay. waxaynu keenay mishiinna ultrasona oo casri ah, mishiinkii oxygen-ta hore loo keenay. waxa la keenay mishiinno dialysis oo cusub. waxaynu keenay qalab kale oo qalabka ay maanta halkan joogno ee qalabka ICU-ga ah in dad badan oo amba u dhiman lahaa xaaladda la'aanshaha cisbitaalka ee qaybta amaba safar dheer u geli lahaa in aanay dhicin oo ay timaado in halkan loogu shaqeeyo oo si wanaagsan loogu shaqeeyo halkan ay ku helaan keerkii ay u baahnaayeen. dhinaca kale waxa muuqanaysay muddooyinkii u dambeeyay inuu cisbitaalka beeshankiisa iyo shaqadiisuba ay kor u kacaysay. riboodada aanu haynana waxaanu arkaynaa inuu cisbitaalku si weyn u maareynayo oo uu ku filan yahay inuu maareeyo hib ballaaran oo cisbitaalka maanta taala oo uu ku filan yahay shaqadiisii gudaha inuu si fiican u wado. waxa mararka qaarkood soo baxbaxaysay in cisbitaalka looga jeedinayo dhaliil magaalada gudaheega, laakiin sida runtii muuqata waxaan arkaynaa inuu kor u sii kacay adeegsiga cisbitaalka isku filaanshaha cisbitaalka bil walbana sodonkeeda iyo wax la mid ah ay mushaarkooda bixiyo. waxaanan ugu hambaliyaynayaa maamulka cusub sida ay u maareeyeen markay noqoto dhinaca adeega iyo dhinaca financial labadaba. cabsaaq faarax cabdillaahi TV-ga qaranka Somaliland, Burco.